السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما نغير تيتم سلامي عشر كلمات عكس زرجين عايز إذا أسمان لهن logo PMW المهم إذا نحن تعي سيدا أو أبور لهن logo كستا أما علامة كستا أو شركة لهذا عايز سيدا سودير نسمينه ما أهن إن أسمي سيد سيدي شركة أسمي سوك لكن سكودي أي تعي إن أتكيني كرتير كله مركز ده سكوديني إن أتكينه PMW علامة ديسا مركز سيدا لو سمينيا فعل ميو نيو ده كدي بنو حدادا إن een anoo han ka digay een 1024 iyo 1024 with an higher resolution kan oo yahay 72 kadi markuu sidan ugu furmaba een background ka een logo ka fur kadibna een sida aad een background ka nooc aad ayaad u dooran kartaa kadibna een paint back tool ayaad tagaysaa kadibna aad ku dhufanaysaa kadib waxa tagaysa meesha qorada elliptical marquee tool ayaa soo doonaysa kadibna waxa qabanaysa shiftiga si oo kugu sameeyo en square saxa markuu sidan kugu sameeyaba en wasiidinaysa kadibna waxa leedahay new layer ayaa doonaysa kadib marka new layer doortid waxa tagaysa black ayaa soo doonaysa en colorka paint back tool tag kadibna ku dhufo marka new layer key waan buuxinay kadib waxa leedahay select d select ama control d kadib marka sidaas dhaadidba waxa leedahay control ka ayaad riixaysa kadibna calaamada ay ku soo baxayso layerka dushiisa click ayaad ku seenaysaa selection ay ku sameeyay selection kadibna select tag kadibna transform selection tag shift e alt isla qabo kadibna flare tag ka soo yara jiid kadib Ctrl Z سعيد واي هلاوي كدبنا Shifty Alt سلقوا كدبنا جوده أيو قلنيا سنمر كذا جوده ممكن سيف عن أوجهو قليا وحلا ده هاي إن سيد على مدى حير أيام كدرنا كدبنا أنجاكر أيام كدينا كدب حسب من سا Delete أيادي عيسى وحسب من يا إن أكاتر إنتاس كدب حتى جيسا ميشان أياد إن FX كأياد فرسا كدبنا حلا ده Stroke أياد تجيسا kadib stroke markaa tagtid meeshana stroke ga ay ku dhufanaysa black waxaad ka dhigaysaa white ayaad ka dhigaysaa white yar oo xogaa un mugdi yar ku jiro okay leedahay kadibna wax yar ayaad ku dareysaa kadib markaas sidaas u sameysid ba en waxa sameynaysa en control t ayaa leedahay ama edit free transform marka free transform aadid ba waxa kulirka ayaa lagaga baahanyahay dhaxbartanka inaad calaamaysatid dhaxbartanka inaad calaamada geysatid kadibna aan jeker ka dhig sababta rule kamarka u baahan tahay haddii aan detected view ga rules uu ka qarsan yahay waxa laga baa inaad text view kadibna aad aadid and rules waa inaad soo doorataa kadib marka soo dooratid ba and calaamada sida ay ku soo baxaysaa kadibna filters form sida aan u sameey kadib waxa tagaysa bonogala lasi tool ayaa tagaysa kadibna click ayaad ku siinaysaa and ruler ka waxa u jeeda marka raacayo guduud ayuu noqonayaa kadibna in asiga ayaa ku saxayo intaas ayaa la wareegaysaa kadibna waad xirisaa waxa tagaysa new layer ayaa dooranaysaa kadibna colorki ayaa soo dooranaysaa blue ga ahay in qiyaaso kala daartay 006ED5 ayaa iska soo qaadanaysaa kadibna paint back tool ayaa tagaysaa waad ku dhufanaysaa markaad ku dhufatid ba select d select ayaa leedahay waxaan tirkeenaysaa hoos ayaad gelinaysaa en hoos markaa gelisid en waxaan sameynaynaa hadda markuu kor jiro waxaan u jeedaa calaamadii dhabanaanka taalo laakiin gadaal ayaan ka sameynaynaa sida calaamad u saarno paint back waxa soo doonaysaa bonogala la si tur soo dooro dhinaca kale haddana sameey marka dhinaca kale sameysid en la raacid haddana waxa leedahay new layer kalarkii ku doornay waa kana haddana paint back tool banaanka ku dhuf select d select kadibna waxa laga baahan yahay tagrid in bonogal in bin in bonogal haddana soo dooro kadibna markaan waxaanu laga baahan yahay in aan white ka dhigno aakhirna kan kadibna new layer kadibna white aan soo doorneyna
كدي منو حد كوسي نسا بين باكي تول كادنا صو دورني انت نو بوحيني هدنا سلكتي دي سلكتي كدي منو هدنا ان وحل ده هاي بنوغا لك صو دورو حد انا مرة بعد ان لرع او ان حد قلت ايو سمي قد هايو قالي وحل لي هاي ان باكي سبيس كان يريحيا بنان كايو اصول لابنيا كدي منو ماشي ايان كحرا نيو لير ايان لي هاي كدي منو وايد كأي دورنا يعني كل فنيا كده من سلكت دي سلكت مركي أن كان كقاعدة واحد أجدا إنه قلدنيا لكن ما حسبيننا كان أيان كنترول كأيان قبلنا شيفتي كنترول كقبتيد كلك أيات كسينة سووح نو دورنا يا وريج نما يا نو دورنا مركي كان أيان سلكت هو رسالة سو حلا ده دليت كان كل حاجة ندليت كان كل حاجة ندليت سيداس أي وديسا إلا عص مركي أدم يستيد كده أداك قاعدة واحد أجدا دي سلكت دان دانو واحد وجد انه وريق صحيا هذا مركز ساتيد وريق كور سفي عن اي كور يسيا يعني. مركز محل جبا ان سميسيت ان واحد تجسا ان اف اكس اي تجسا بلودين اوبشن اي تجسا كدبنا ان بيفل ام اي تسادسا كدبنا ان وحسب النساء ان كدكت مشان 100 انتنا تكتيد ان سموث كا حير كدرتيد سيداس أياد كل دم ودا تجسا سكسي أياد ودا بحنسك all of them إن واحد نهارينا كسمينه إن تجسجا سيدا الله سمينيا واحد إن فرت وحل نملوجا إن كابسلوجا يا هكذا جسا فروين إن لارك هشيسا كده إن بي أياد ريحسا كده مركب بي ريحدد إن بي أياد ريحسا كده منا إن واحد كارجينيسا تجستيجا أياد دوشا مرنيسا هوسا يهديجيا إجري دوشا يا مرة كدبنا إن فرتها دي أرديدو حكا ليقطع إن قياسي سجاشن إيوشن إن لبع كونتوني لح إن بي تي بول لنواية إيريا لنا استعمالها بعد تجسا إيديت فري تس فوم أيا تجسا أما كونترول تي كدبنا سيداس أياد أوريجينيسا and control plus ayaa leedahay sida uu weynaysid kadibna and sidaan ay u isticmaalaysa kadib waxa ay guda soo gelinaysa okay marka sidii uu sameeyseen ba and waxa sameeyaysa right click and duplicate ayaa ku sameeyaysa okay ayaa leedahay kadibna meesha sax kaligisa m ayaa ka dhigaysa m marka ka dhigtid and uncheck ayaa ka dhigaysa kadibna move tool ayaa tagaysa isla markii aad ku sameeyaysa inaad ku sameysid and drag kadibna control t ayaa leedahay ama free transform edit free transform ayaa soo doorneysa kadibna inta ayaad ku sameeyaysa inaad u wareejisid sidii markaas ay kartaa markuu noqoto unjacket ayaad ka dhigaysa hadana right click ayaa leedahay duplicate layer ayaa doorneysa kadibna okay ayaa leedahay marka okay dadba move tool ayaa tagaysa hadana isla markii waxaad wa bedelaysa double click ayaa seenisa t ga xarafka kadibna waxa leedahay w ayaa taabanaysa hadana uncheck ayaad ka dhigaysa waxaad dhigaysa edit free transform and control t kadibna waad wareejinaysa isla markaa wareejisad ba okay ay uncheck ayaa ka dhigaysa gudaha ayaad gelin tagaysa hadda waxaad u jeedaa in wax yar ay kala dheerihiin kan kor ayaan u qaadaya kadib free transform ayaan tagaya hadana si tartiib ah ayaan u hagaajinayaa ayaa weynaya talaarta hoos ayaad ka istaabanaysaa inaad si fiican u kala wareejisid hadii aan b ga tago kar hadaan dhaho arrowga marka waxaan umaleynayaa in aad xoogaa soo dhaweynay hadii aan background ka ratid inaad ka qaadid logo go meesha aad ayad geysan kartaa marka insha Allah bin laakiin wixii su'aalo kamna ka soo qor kartaan muhiimadu waxa tahay dadka balaawga inay ka faa'iideystaan inana walaalina kala faa'iideysano qareeku man ta'allama al-ilma wa 'allamahu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa jazakumullahu khairan